ayaan rabaa wax inaan ka yiraahdo nin odayan saaxiibannahay oo ka mid ahaa c b b da beriga cusbaayeen runtuuna ii sheego wuxuu yidhi xoogaa yar waxaa iqaaduu yidhi shilimaad yar laakiin xaqiiqda ogaaday waxna igama qariyo wuxuu yidhi haddan waxa u yeerayaa injineer cabdiraxmaan kablow si uu u yidhaahdo kelimaadkiisi ku aadanaa munaasabadan caawa aan ku taageerayno doorashada xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame caawa habeenkii cabdiraxmaan cabdishakuur warsame cabdiraxmaan waxaan u malaynaa waa nin ammaan ka dhan markaan saas leeyahay waxa uu yahay caawa ilmaha yarka sabiga ee soomaaliya geesku rabaha kaga noolaaday yaqaan ama og waxtarkiisa inuu yahay dadka waxaa layidhi waxa ugu ayaan dar ruuxii ugu aragti dheer cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waa ninka arkay shan sano ka hor in ay jiraan guulwadayaal casriyeysan oo loo bixiyo magaca loo yaqaano cayaanka baraha bulshada ninka iqtiraacay ee sheegay dalkan inuu haadaan ku socdo oo loo socdo guulwadayn oo loo socdo anaa iri oo loo socdo wixii soddon sano ka hor ay boqol kuna wiil nooga dhimatay ninka ugu horreeyay ogaad horta isagu ahaa dabcan cabdiraxmaan laguma ekaynin in laysku dayo magaciisa in la dilo nimankan waa niman daaquudka ama shaydaanka la shaqaysta nimanka bila soomaaliya jooga mar walbay shirayaan shaydaanka weeliya waxaa la yidhi markaan aan atrocity geysanno jariima aan galno isagana aan dilno ilaaladiisana aan dilno gurigana aan ku duminno yacnii waxay shaydaanka u sheegay inaysan ku filnayn in la magac dilo in la aflagaadeeyo in laga been abuuro in fitin lagu kiciyo shaydaan wuxuu yidhi idinkuma filna ilaahay subxaana caza wajalla waa noo sheegayoo waxaana leeyihi min sabaaxi lbaakir ilaa habeenkii inaan ka cawdi bilaysano shaydaanka laakiin markaad rafiiq la noqoto ee uu mooro kugu soo xirto ee haba maalin uu ku kaxeeyo wuxuu ku gaarsiinaya inaad 14 oktoobar boqol kun oo qof inaad disho ilaa yowmuna haada waa tan socota ee tallaab walba ay qaadaan ilaa waa dad shaydaan ehel u ahe baraka ka foge tallaab walba ay qaadaan way ku fashilmaan fashilkaasna waxay isku dayaan inay ku daboolaan dhiigga shacabka soomaaliyeed waxaa loo daadayaa dhiigga shacabka soomaaliyeed fashil walba oo ay galaan kooxda villa soomaaliya tusaalaha ugu yar oo nagu filan waxaa la yidhi mayd waxaa u dambeeyay kii la sii waday balad weyne ahayd dorad wiilkan yarka muhimaha magaciisa in la sheegsheego wiilkan xoogaa yaroo rishwa oo laaluusha oo dowladda qatar ay soo siiso ayaa waxaa la yidhi dadkan baahibaa disho n g o iyo waxaa wareereeyey united nation iyo workshop yaroo shashan dollar loo qeybiyay haddii aan 12 bilood bil walba 1 million oo dollar gelinno ayagoo dhan ba xataa diintooday ka carareen iska dhaaf damiirkooday laakiin soomaali waa diiday soomaali waa diiday rishwo waa diiday fasahaad waa diiday in la guulwadeeyo waa dad uu ilaahay ku makaniyey iimaan qawi ah cabdiraxmaan markaan usoo laabta marka cabdiraxmaan caawa wuxuu taagan yahay suuratul casr aayadda u dambaysa oo ah inna maca alcusri yusran fa inna maca alcusri yusran halkii culays ee soo maray ee shayaatiintii villa soomaaliya been abuurkii iyo jariimadii iyo fasahaadkii loo geystay ilaahay insha allahu jalla wacala laba fudeed ugu bedeli doonaa insha allah cabdiraxmaan waxaan leenaha halkaa ka sii wad nin karti badan oo dadaal badan oo shakhsiyad badan oo dadka yuniiga ah ee influentialka ah ee reerka ah ee ilaahay soomaali ku abuura ka mid tahay hal arrinaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadku waa badan yahay dad badan rabaa inay ka qayb galaan arrinta ku saabsan shuban habeen la weyto baladu weyne baan la wad inuu fad kalaama arkaysa inuu yidhi arrintan ma sahlano waa loo shubmaa wallaahi wuxuu igu dhaartay oo isa qabaa habeenkii cabdiraxmaan dhuusan reeb lagu doortay c b b shuban aan ka dhex bilowday hadda waa habeenkii la doortay ogow hadda waa xildhibaan ogow dhuusan reeb lagu doortay marka insha allah cabdiraxmaan inuu ilaahay makaniye waaye balaaqa iyo aqoon diin iyo maadi ah
عبد الرحمن لنا هي إن شاء الله أنت الصومالي وحجرت كه وينوش هولي قرب كه جنت تاجنا هي فما جرى ما على لغة أمسين هي وحكله وعدتك أو لسان أو ربع إن لسان وحده كبر برين إن شاء الله تعالى أترست يقول بوجستنا والحسابي هو أنا ترسين هي دتك إن شاء الله سيكون حساب قدام بيننا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.